दबर की अदो गई की लगा बूरो नासियो अब इनिमो की रवदा गो सिदां कु इलावा महां करेसे इंदहाई गुनूर कई कुल दोग सदेलो अदना है इसको कई लादिने उरो यहाईगो बेगी ये हो रहे हैं खोफ मेल खुद से मेल कर लगा मगाबो बेगी से अमर अब भाई वो हवा उधर यासन प्लीज चलिए यासन उधर marka oo yagay markii ay aroosay ugu siday buu xagaa bax u diray oo yiri miyiga sago hawada soo bedel foosii waa ku qabatay berbera berbere way igu dhashay oo aan ku dhashay toddoba maalmood ma aan joogin markiiba adan baa la ii soo dhoofiyey af soomaaliga halka aan ku bartay adan baan ku koray laakiin hooyaday waa reer buu hoodle ahay marka ay samarka gaadho ama kuleelaha xaggaa la igeyn jiray magaalooyinka kulul weeye way ka mid tahay markaasu odhan jiray halkaa caanaha horta soo siiyo aan labiyo toban jir noqday sanad walba laba dabeecadood baan ku noolaa marka halkaasa af soomaaliga uu ku adkaadayo markaan xaggan tago af soomaali reer magaal baa arki maayo nima geel jira ah waan u tegaya maanta wadharaartii dhoobada hargeysiyo wadharaartii xamar laysku dhaabay wadharaartii maanta wadharaartii kii dhuumanayiyo wadharaartii dhukiskii la waayay waa dharaartii maanta waa dharaartii dhehda oo laayihiina buuxsada dhehda oo maanta waa dharaartan dherariyo la xaadiyo waa dharaartan dhumucdayda muuje waa dharaartii qaraamigu maxaa tahay su-aashaasaa wanaagsan qaraamigu kan maanta jooga ma aha shuqulna kuma laha soomaalidu intay wax maqlaan bay wax kale ku kabaan qaraami waxaa la odhan jiray gabay dhallinyaro ka soo horjeeda gabayada jacaylka ee runta ah ay sameeyeen dhallinyaradaasu waxaa la odhan jiray kabacad kabacadna waxa weeye karaani yar kuug iyo beere gaal u shaqaynaya markaa heesaha kan iminka kuwan qaraami u yaqaaniin oo loo yaqaano heelo heesan heelo loo yaqaano magacyo badan bay sidataa waa heelo waa hirwo waa dhaanto waa wiglo waa goox intaasoo dhan bay sidataa waxaasoo isbedela ugu sameeyey way ka dacweyn tahay heeladu gabayga ka hor in cabdulla hatan ama raage ugaas baa ereyada tan dhaamtada ah la isticmaali jiray heestan inay ka weyn tahay waa anigaa kuuba sheegaya gabayada ninka laga wariyey halkaa reerkaas buu ahaa halkaa degaa geel reerkoodu leeyahay uu dhoobi ka ahaa isagu gabadh adeerkiis dhalay wuu jeclaaday weligaana in adeer guursigu dhagar buu ahaa abaar yar waa dhacday xaggii webiga loo kacay gabadha waa la isballansanaa waa la ysu warhayay oday aan aniga waxba iga yarayn ama igaba weyn oo xoolo wanaagsan haystaa waa jamraday gabadhii marka shuu ballan yar baa dhex yeel cudurdaar kale markuu waayay buu aqalka dabadiisa istaago hadduu ballankii dhab kaa yahay biyaan dooni been ku soo sheeg markaasay waxay tii sakhaawa rogow sidii ma jirto waleed birta soofaha u yaal yani waa lagu soofay sa meeshaa baraaya ka dhacaysa haddana wasays aysan weydo dhiis yareed bay jiidho markaasa biyihii baa daadso waa soo dhaaminayaa
odaygii baa wax dareen galay halkii uu isna ku darsaday eray. Wuxuu yidhi, go'doy buu yidhi, go'doy gabal dhacay gadaashiis danaana ma loo arooraa, umay dhaqaasina way iska baxday. Kaal buu ka daba qaatay, kaal waxaa yaha waran ballaaran oo warmaha ka ballaaran. Sida cimka la iskuma dhegdhegayee laba geed iyadoo midba sinaha ku hayo oo caday lagu madadaaranayo saddexda waxaan ka idhi la isleeyahay, wuu docda kaga qabtay waralkii. Odaygii, haa, saddex bay igaga furan tahay haddaana dhiisaan biyaha a qaadin, adigoo laba aan halkaa ka tegi. Inanki naftiisii buu baqayo, gabadhii muraada dilaac ninkii ay saarayd oo baqay oo dhiisiina sida, yaa ninkii naxdin weyn bay ku noqotay. Heesti way ku darsata, waxay tii hadduu dhiman lahaa rag baa u dhashee biyaha lagu dhaamiyay dhibi. Inankii dheega kacayo dhiisiibu odayga madaxa kaga dhuftay, wuu baxsaday. Dannoodii haddana ku soo noqday, wixii dareenkiisii iyo wixii ku dhacay buu dhallinyaradii qayb ogeysiiyey. Isagii baa noqday kaabaha la dhegeysto, waa la soo deegaan raacayo, dalkii baa lagu soo noqday si uu ogeysiiyo inuu yimi. Markii hore intaanu iman eray farriin uu diray, wuxuu yidhi, libaax dalaan doolay duurmicise degmoy dalku way isku yaallaa, yacni marun baan iman. Markii uu degmadii yimi, dalkii meeshii yimi oo beeshii lasoo dhex galay, wuu haddana eray yidhi. Eraygaasi ani waxa dhallinyaradaas u dhiibayso idaacadi ma jirinda wuu foofayaa, degmoy wiilal doollo geel ku hayo aan daaraynin baa dig soo yimi. Yani degmo wuxuu tusayaa inuu dhallinyaradii iyo ilmadaradiisna wato, yaa kula shaqay khatar tahay. Waxaa ku xigay odaygii oo la boobo la dilo iyo ayadii oo la qaado. Halkaasaa dhaantadii guuxa ahaydii la fadhiyey sare loo qaaday, waa la isu dhiidhiibay. Raggii taariikhda lahaa waxa ka mid a oo marka la shaqaynayo ku guwaaban jiray dadkiisa erayo isla baddaas ah. Suugaantu waa bado, badda wiilada ama dhaantada ama heelada in Cabdilla Xasan buu ahaa. Markii la dhisaayey tareex dhagaxa malxabsani madhfaca ma xisee maandhow midhka buuranay doon. Marka ereyga uu maalintaa yidhi iyo codkan casriga ah imka haddaan qaado way isku mid, dhagaxa malxabsani madfaca maxete dhagaxa malxabsani madfaca maxete mandho midhka buurani doon hayaay mandho midhka buurani doon. Maarata in erayga kani uu dabada ku hayo taariikh fog. Marka waxaa ka xigay maytunaar nin la odhan jiray oo taariikh weyn lahaayo koox wadan jiray. Waxaa xigay baalbaal nin la odhan jiray Haaji Baalbaal Diiriye Faarax oo reer Eelgaabood u dhashay. Baalbaal iyo warla gabadh la yidhaahdo wacdaro ka ay kala qaadeen oo laysu heesi jiray sidii hurreeya gabadhii Ambaro. Haa, waaye marka baasii iyadoo kooxo kooxo loo socdo ay dhaanta tahay baa waxaa dhacay meel business weyne ka furan yahay oo Saylaciyo baa transi waxaa la yidhaahdaa ka furaayo xoolaha xeebta ka dhiga Itoobiya la geynayay. Soomaalida direct ay ku bukootaaya markaasa balwada iyo waxaasoo dhan la keenay. Nin raggaa ka mid ah oo la odhan jiray Cabdisinimo waa wixiiba ku tuntay, kaasuu baabuurkii kaga jabay meel cidla ah, lacagna ma hayo. Markaasuu wuxuu samay baabuurka daawe uu leeyahay
بلوي بلوي هوي بلوي وحاي بريي موياني مويان بويلي هذا نوحيلي بلوي بلوي هوي بلوي وحاي بريي بورامي هالكي والله يسكر راعي دفع لقات كمان كمال كان مجري دفكي صعب بويا شيء يسهوريوك ترابس يسهوريو ملكو الحدو يسكدي ديو مرقان نوك بونيو والانا بالا قري وهي قاعدين قبله مركز مبلي عيارة واتسمينا هو دربان كاير كو عيارة إنجليز كي واتشوتي لين أنا قبل جيس هنو إري كليا أن كهيو قبل جيس هلا وايو بو بدني وها كتر سه هلا وايو ويشي حسين يو وريك سيدي وعيار سيدي باركي وحو قاري إن ليس لبا قالوا إنجليز كو دبا قالوا إن كل سنة يو لمن معلمين هذا الكي تعير كي وحا انت بدلين بي اريو ودنيو قراءة ميسي سوب دليل إنجليز كي وحو دريمي إن كي انت دقوينه أهل كان كتير سوده يسجر دنيا يقوم أسلتو وضياشي عقاشي ومشاهر كسينة يقولي أروسي إنه هدي حماتو أنا قوكم أتيرو وحا كان وعيبا يسمعين يعني ضيال دا عادي هاينا أولاد بالا الضبق هذين غبتي لها وشاوذي أنا قول رجي لشيدة يبان كم الموضي وأنا ولده ومسر روحا طبعا كان يمكدتك يقصوله وين يبارك طبعا كول ليلي هاي خي ويديا وان دفريش روحا ما أنا وحكا نقانا وها سومري رجي هولها إنجليزكا أفكا أقري وها كم إذا هاي لها يوم نحريس يوسف حاتي آدم ابن قبلي oo beri dhow dhintay ilaahay hawl naxariistay raggii u soo guubtay dalka ka mid ahaa mutacallimna ahaa waxay sameeyeen ereyada la yidhaahdo hubkiisu nimu hangool yahay hubkiisu nimu dagaalnimo haysto meel hariisoo hubkiisu hangool yahay nin aan hadalkiisu hal qooda arkiyo haweenka wa dhaafin baanahay yacni waa nin kariya markaa ay la soo kacay nin uu baray maxamed saciid kabanka oo loran jiray odaygii wakaa sawirkiisii cabdilaahi qarshi kowdi cabdilaahi qarshi waa markaa dhiirada uu waxtumaya cabdilaahi qarshiga wuxuu ahaa saraakiisan administrationka ee wax qortaa karaani buu ahaa waxa lagu yidhi shaqada waanu kaa saaraynaa iminka laga bilaabo idinma shaqeyn ayuu yidhi nimankii macalimiinta iyo wixiiba iyaguna taageero weyn siiyey ereyga ay yidhaahdaanba cod buu u sameeyey heestii lala dhuumanayay buu stageka ula soo baxay kifaax weyn buu isna soo maray halkaa barasaabkaa la bedelay oo mid kaloo kenya wax ku xukumi jiray oo gumaysiga ku xariifa baa la keenay wakiilaha ka kacay ككعاي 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 كما كما يمي ككعاي ككعاي كيني وقوبي ككعاي ككعاي هل كان اسمه كبير هذا كيني أمر كان نكاس ينكي كما كما أها عبد الله قرشي والله لقد مقبوح أيها أبوان ولم أري سعودي بيو با لقاها كرها عيوه أربو يوسف بال أوغادي إنه معلمين سوا وين نيا رجي سعرين ثقيل بعد إنه يهاي أبصمالي أنا نيك الدور يا كذا بيا مركا يوسف ولا هاي لها هم نفس يوسف كان شيء جاي وحوي يوسف حاتي هذا علمي علمي أوكي يوسف حاتي آدم مركا كورس لندن كان أبوي لي بس عسين تي مركا وركي إسلام قارين أولو شيء جاي برسابكي waxay noqotay gool u soo dhoofay london oo uu marayo cadan qabta baa la yidhi labiyo kontonkii meelahaas saddex iyo kontonkii labiyo kontonkii bay ahayd waa markii inqilaabku ku dhacay boqorkii masar masar baa lagu qabtay oo wuxuu yidhi inqilaab waxaa ku samayseen soomaha ingiriiska idin haystaha annakaasaan gobonimo ka doonaya maxaa xidhaysaan ha xidhina baa la yidhi uu ku guulaysto halkana yidhi
سلاسة رقل لو دبا تشوقي لو قباي الرأس كودة مركا انجلسكو كما يرأيسنا دواك عوضا ياشو لنا قدر دو نالا يلي واقعلو بينو لين ساقذين بين نقضينو نالا لك بذوبدنو لك عسينا لك حنشرين اللي شيخ العقل سيئي يو عوضا عاقلو العقل سيئي با كود إلا قدري قفو البندا عاقل كي سوم بقلاجي وحر رب قبوبيو وعما سنت Thank you.